waxaan leeyahay cabdi ina xinibna ina xinibow kursigaanaad fadhido waxaa lagugu talagalay dadka masaakiinta iyo barakacyaasha inaad u shaqayso laakiin siyaasad iyo wax kaleaad ka shaqaynaysaad meesha u fadhidaa xusbiga kulmiye iyo madaxweynaha qaranka labadaba ah inuu sharcigii diiday inuu doonayo dalka inuu xoog ku haysto xoogna ku haysan maysid madaxweyne axmed saleebaan ilxidh oo ka mid a madax dhaqameedka somalilan oo maanta telefishinka c b s si gaara ula hadlayay waxa uu ka hadlay xaaladda barakacayaasha gobolka maroodi jeex oo muddooyinkii ugu dambeeyey cabashadoodu isa soo tiraysay waxaanu dhaliile u soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha somalilan cabdikariin xinif iyo sidoo kale maayirka magaalada hargeysa cabdikariin axmed mooge isagoona ugu baaqay in dadkaasi ay mas-uulka ka yihiin ka warhayaan isla markaasina dhul ay iyagu leeyihiin siiyaan magaalada barakacayaal badan ayaa degan afarta koone magaalada barakacayaasha degan dad badan baa la yidhi bogcado aanay lahayn degana la yidhi ka guura bogcadii dadkaasi meelay degaan ma haystaan meelay ku nastaan ma haystaan halkan baaq waxaan u marinayaa guddoomiyaha barakacayaasha ina xinif ayaan leeyahay dadkaa adigaa guddoomiyaashii barakacayaasha ahe dadkaa meel daji oo shaqada siyaasaddanaad ku dhex jirtay aad ku mirantay ka dhex bax cabdikariin xinifowo waxa weeye dadka iyo dalka waxaa lagu xigmaday inaad u shaqayso u shaqee oo dadkan masaakiinta ee laga raray dhulkay deganaayeen ee aan dhul haysan ee barakacayaasha hargeysa iyo somalilan ku kooban dadkaa waa inaad meel dejisaa halkan waxaan u marinayaa oo kale maayirka ina mooge cabdikariin axmed mooge cabdikariin axmed mooge oo siyaasadda ha ku milmin iminka maanta joogta waxaa lagugu talagalay maroodi jeex inaad maayirkeeda ahaatid oo aad u shaqayso dadkii barakacayaasha ahaa iyo dadkii aan waxba haysanay dadkii meele aan lahayn ku jirana waa laga raray oo dariiqay daadteen iyo waddooyinku dadkii kalena cidlay degan yihiin waxaan leeyahay dadka barakacayaasha meel hala dejiyo dadka barakacayaasha iyo masaakiinta hala taakuleeyo waxaana leeyahay cabdikariin axmed mooge anigu waan taageersanahay anigu waan taageersanahay waa dadka masaakiinta u shaqee siyaasadda ka dhex bax qaranka u shaqee dadka masaakiinta barakacayaasha meelay degaan u doon meel deji waxaan leeyahay cabdi ina xinibna ina xinifow kursigaanaad fadhido waxaa lagugu talagalay dadka masaakiinta iyo barakacayaasha inaad u shaqayso laakiin siyaasad iyo wax kaleaad ka shaqaynaysaad meesha u fadhidaa waxaan leeyahay dadka u shaqee barakacayaasha u shaqee dadkan barakacayaasha meelay degaan la meel deji waxaan ku soo gabagabaynayaa bulshada reer somaliland gacmaha ha isqabsato madaxweynaha qaranka meel ha looga soo wada jeesto nabadgelyada qaranka meel ha looga soo wada jeesto waxaan ku soo gabagabaynayaa anigu iminka waxaan ka yimi casood odayaashii iyo waxgaradkii way hadleen waxay ku hadleen madaxweynaha qaranku inuu waxa weeye sharcigii waddanka madaxa uu ku qaatay aanay saddexda xusbi aanay khaladka wada lahayn xusbiga kulmiye iyo madaxweynaha qaranka labadaba ah inuu sharcigii diiday inuu doonayo dalka inuu xoog ku haysto xoogna ku haysan maysid madaxweyne assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wa maxamed xudayfi telefishinka c b a hargeysa